kulan wacan daawadiyaal halkan waa somaali life medio kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkeena aannkugu haynana waxaa kami ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre iyo wafdi ballaaran u hogaaminayo oo u safray wadanka masar hadaba waxyaabaha xamse cabdi bere wadankaasi uu kulamada kala yeelanayo dhinacyada kasoo jeeda dowladaasi iyo caasumaada rasmiga ee loo fidiyey waxa ay ku saleysantahay ayaan halkaan inkugu soo gudbin doonaa qodobada kale wararkeena aaninkugu haynana waxaa kamid a madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo qaaday tilaabo cusub oouu kaga nexeeye mucaaradkiisa haddaba tilaabada uu qaaday lafta gareen iyo waxyaabaha ay ku aadan tahay shaqhsiyaad la magacaabay iyo kuwo cusub oo xilalka laga qaaday ayaan halkaanin kugu soo gudbin doonaa xogaha kale ee wararkeena aninkugu haynana waxaa ka mida xobno mucaarada oo si aada kaga falceliye magacaabista een wasiirka hore ee amniga cabdulaahi maxamed nuur ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud u la taliyo sare u magacaabay haddaba xubnaha mucaaradka oo adeyn culus u jeedinaya y madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa fadlan daawade muuqaalkan haduu ku soo gaara sii sheer gare si aanu helno saaxiibo adinkoo kale aa ku mahadsantain daawashadiinna iyo lajaanqaadkiina janalkan somali life midiyona subskribe saar si aad ula socotaan wararka xisaal ee marwalba halkan aan soo gelinno haddii aynu ku bilowno ra-iisal wasaaraha xukuumada federaalk soomaaliya xamse cabdi bare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay n dalka masar halkaas ay kaga qeybgalayaan kulamo caalamiya kadib n booqasho dhowr maalmood oo ga bilaabatay wadankaasi ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi bare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordha u ambabaxay magaalada kaahira ee caasimada dalka masar xamdo cabdi bare ayaa dalka masar waxaa uu kugu baxay n booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo saddex cisho ah waxaana garoonka diyaaradaha aadan cade kasii sagootiyey wasiiro ka tirsan xukuumadiisa iyo mas-uuliyiin kale dowlada federaalk soomaaliya ka tirsan xamse cabdibere iyo wafdigiisa ayaa intaay ku sugan yihiin magaalada kaahira n waxa ay wada hadaleen la xiriira iskaashiga labada dalle ee walaalaha ah ay xiligan la yeelan doonaan madaxda wadanka masar iyadoo kala hadlaya waxyaabo badan oo u dhexeeya soomaaliya iyo masar xamse cabdibere ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa dhinacyo badan oo wadankaasi ku sugan islamarkaan ukalaa waxyaabo kala duwan oo ku aadan xaalada soomaaliya dowladaha masar iyo soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qotodheerkaasi oo bilowday markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud la doortay islamarkaana booqasho halkaasu ku tagay madaxweynaha wadankaasi cabdifitax alsisa ayaana magaalada kaahira waxa uu dhowr mar kusoo dhoweeye xasan sheekh maxamuud isagoo kulamo kala duwan la yeeshay halka ra-iisul wasaare xamse cabdibare qudhiis uu booqday islamarkaana xiligaani uu noqonayo safarkii labaad ee halkaasu ku tagayo rasul wasaaraha xukumada fra somaliala ila waxyaabo badan uu kala hadlo dowladaasi gaar ahaan cabdifataax aalsiisi hogaamiyaha dalka masar waxaana la sheegay sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan iskaashiga labada dhinacee masar iyo soomaaliya inay ka wada hadli doonaan labadan dhinac islamarkaana ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdibarre oo dhinacyadan sidoo kale la filayo inuu kala hadlo qorsho cusub oo ay dejinayso dowladdaasi oo ku aadan xilligan inay tababarayso qeybo ka mid a ciidamada soomaaliya iyo waxyaabo kale oo xilliganila xariira arimaha ciidamada islamarkaana dowladda federaalk soomaaliya ay dooneyso heshiisyadaasi inay si toosa u dhammaystirto si loo qaado tilaabada qaadida ciidamadaasi ee wadankaasi la geenayo hogaamiyaha wadanka masar cabdifitax halsiisi ayaa horey waxa uu soomaaliya kaga ballanqaaday waxyaabo kala duwan oo ku aadan xilligan arrimahaasi iyo tilaabooyinka uu qaadi doono balse dowladda federaalk soomaaliya markaan ka hor ma aysan qaadin wax tilaabo oo arrintaasi ay kaga jawaabayso abise cabdibarer ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo wafdigiisa ayaana la filayaa sidoo kale inta ay ku sugan yihi gudaha wadankaasi inay la kulmaan dhinacyo badan iyo mas-uuliyiin heer caalamia kuwaasi oo wadanka masar ku sugan islamarkaan ay kala hadlaan waxyaabo badan o la xiriira xilligan xiriirka soomaaliya ayaa wadamada ay matalayaan dhinacyadaasi maadaama dowlada federaalk soomaaliya xilligan ay ku guda jirto qorsho weyn oo ballaaran isla markaana soomaaliya ay qeyb kaga noqonaysa wadamada caalamka xiriir dhowna ay kula yeelanayso si looga dhameeyo go-aanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama uu horey uu sheegay madaxweynaha soomaaliya in soomaaliya ay qaadan doonto go-aan cusub oo la xiriira in wadamada shisheeyaha ay la saxeexato heshiisyo kala duwan isla markaana ay si dhow heshiisloq maadaama ay u baahan tahay in waxyaabo badan laga saaciido doorkeedana ay ka qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaana waxa uu safarada kala duwan e ku kala bixinayo wadamada soomaaliya dariska la islamarkaana xiriirka uu kala dhexeeyo waxa ay noqonayaana kuwa sii badanaya maadaama horey uu tagay wadamo badan sida ethoobiya iyo sidoo kale jabuuti waxaana socda xilligan qorshaha dowladda federaalk soomaaliya ee ku aadan soomaali heshiisa dunidan heshiisla ah waana gorahdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo horey u sheegay taasi oo la xiriirta xilligaan dadaaladiisa ku qotaba safarada ay ku kala bixinayaan madaxda ugu sarreysa wadamada caalamka si ay xilligaani ula gaaraan heshiisii qoto dheer kuwaasi oo soomaaliya waxtaru leh waa hagaag daawadyaal waxaad la socotaan wararka somali life mediye markanmadaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa waxaa uu magacaabay xilal cusuba isagoo xubno sarsare oo ka tirsan maamulkiisi xelka ka qaaday waxaana arintaani la sheegay inay ka dambeysay kadib markii uu go-aankaani gaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka koonfur galbee soomaaliya kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay mawjada siyaasadeed o waaweyn ay ku furnaayeen waxaana lafta gelin uu qorshaystay xilligan inuu qaato go'aan deg dega oo ku addan xilka qaadista dhinacyadan maadaama xilligaani lagu kali jiro marxalad kala guura maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaana wajahayay caqabada xooggan oo siyaasadeed kuwaasi ouu xilligan u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka madaxweyne lafte gareen ayaana go'aansaday xilligan in xubnaha isaga aan taageersanayn oo xilalka ka qaado arrintan ayaana waxaa si weyn kaga walaacsan xubnaha mucaaradka maadaama dharbaaxo kulul oo siyaasadeed ay ku noqotay xubno badan oo mucaarada maamulka koonfur galbeedna xilligan ila shaqeynayey ayaa xilalkoodii waaye gabyahaanba kadib markii madaxweyne lafta gareen isaga uu arkay inay yihiin dhinacyo loo soo maraya isaga isla markaana dhibaato siyaasadeed oo weyn a ku yay ku tahay waxa uu sidoo kale sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya in asagu uusana golayn wax dhibaata inay ka dhacaan deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya wax walba oo mucaaradku ay matalayaanna laga hortagi doono qorshaha ku aadan tilaabada uu qaaday xilligaan madaxweyne lafta garin ayaa xubnaha mucaaradka si cara la kaga falceliyeen waxayna tilmaameen xiligaan magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista dhinacyadan inay tahay mid sharci dara ah loona baahan yahay madaxweyne laftagarin inuu ka fiirsado arintan maadaama hal sano oo sharcidarr muddo kordhina isagu u samaystay kursigana si xooga uu ku fadhiyo xubnaha mucaaradka oo kulamo degdega maalmihii lasoo dhaafa ku yeelanayo magaalada muqdisho ayaa bilaabay qorshayaal kala duwan iyo dadaalo arrimahani lagu xalinayo maadaama ay hore u sheegeen xiligaan inay socdaan waxyaabo badan oo ku aadan dadaaladooda iyo sidoo kale waxaa xiligaani loo baahan yahay si looga hortago dhibaatooyin badan oo la xiriira arrintan waxay sidoo kale dhinacyadani sheegeen inay qaadan doonaan go-aan cusub oo ku salaysan dadaalada xilligaani ay wadaaniy qorshayaasha <muchas> ku aadani waxaa loo baahan yahay xilligan in laga gudbo dhinacyadan waxaay sheegeen sidoo kale in madaxweyne laftagarin xilligan isaga qudhisu uu diidan yahay in lagala hadlo waxyaabaha ku salaysan xilligan qorshayaasha iyo dadaalada la bixinayo maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan la rabo in la qaato iyo go'aamo degdega si looga gudbo arimaha xilligani taagan waxay sidoo kale sheegeen dhinacyadani in loo baahan yahay marwalba in laga fiirsado go'aamada la qaadanayo ee ku salaysan xiligan nidaamka dowladnimada maamulka koonfurgalbeed soomaaliyana uu baahan yahay xilligan in wax laga qabto waxyaabaha dhibaatooyinka kuwa isaga maadaama madaxweyne lafta garen ay si toosa kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka waxa ay sheegeen sidoo kale inay qaadan doonaan go-aamo cusub oo ku salaysan xilligan dadaalkooda iyo waxa ay yeeli doonaan waagaag daawadyaal waxaad la socotaan wararka soomaliya l midi markaana madaxweyneha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xil sare u magacaabay wasiirkii hore amniga ee dowladda federaalk soomaaliya cabdulaahi maxamed nuur magacaabista wasiirkii hore ee amniga soomaaliya ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud u sameeyey ayaa xubno mucaarada waxa ay xilligani si toosa kaga soo horjeesteen iyagoo ku tilmaamay tillaabo fadaaxad weyn ah oo u qaaday dowladda soomaaliya maadaama aan loo baahnayna shakhsiyaadkani in la magacaabo dowladda soomaaliyana ay xilligaani aan dhibaato weyn iyo dhaawac siyaasadeed ay ku tahay sida ay qabaan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisaba xubnaha mucaaradka waxa ay tilmaameen in xilligaana dowladda iyo shakhsiyaadka uu magacaabayo ee la shaqeynaya xasan sheekh maxamuud ay yihiin kuwo sannadihii lasoo dhaafay aan si weyna kaga shaqaynayay dhibaatada shacabka soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasadii kacsaneed ee soomaaliya soo martay wakhtiga doorashada balse cabdulaahi maxamed nuur ayaa dhinacyada isaga taageersan iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuudba waxa ay ku tilmaameen nwasiir aad u firfircoon isla markaana xilligaanin marxalado kala duwan oo xasaasi ah waddanka dhibaatooyin kala duwan kasoo badbaadiyey maadaama uu ahaa xilligaasi wasiirka amniga iyadoo la xasuustaya in u maxamed xuseen roble ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya uu magacaabay kadib markii xubno kale xilka laga qaaday kuwaasi oo taageersanaa farmaajo islamarkaana dhacdooyin waaweyn oo siyaasadeed wasiirkanuu goobjoog u ahaa haddana xasan sheekh maxamuud ayaa xilligaani waxauu u magacaabay la taliyaha sare ee la dagaalanka fikirka waxaa lagu magacaabo argagixisada iyo sidoo kale xagjirnimada maadaama la sheegay xilligan madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagu inuu duor bidayo inuu helo shakhsiyaad ean xilligaani ana si toos kaga shaqeynaya arrimaha ammaanka islamarkaana khubro ah loona baahan yahay waxyaabo badan inay dhinacyadaani ka wada shaqeeyaan guud ahaan daawade la wararkaad kala socoteen janalkeenna somalia life medi waa nageyntaas fadan daawade muuqaalkana duug soo gaar sii sheergare si anu la saaxiibo adinkoo kale waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo lajaanqaadkiina mahadsanadin